بسم الله الرحمن الرحيم maanta waxaan cashar ku qaadanaynaa my living room qolkayga fadhiga iyo cashar fara badan xafiiska aan ku soo qaadanay halkaasoo casharada inay taxana ay ka socon doonaan waxaan bixinaynaa certificate ardaydii complete dhameysatay 1 year ardaydaas oo marka la socotay muddo dheer casharada dhiganaysay buugta la iska rabaa waxay tahay book 1 fasting fast iyo buugga labaad iyadoo buugga koowaad uu kaaga bilaabanayo firsting first buugga labaad tracts and progress iyo buugga saddexaad iyo buugga ugu dambeeyo afraad markaa kadibna waxaa qaadan doontaan markaa kadibka buugga qaataan oo buugga afraad ah kan ugu dambeeyo waa kan influence ka markaa qaataan ayaa waxaa qaadan doontaan exercise imtixaanka gali doontaan imtixaanka markaa gashaan kadib ayaa waxaa sameynaysaan imtixaanka markaa gashaan ayaa shahaadadiini diplomada la qaadanaya ardayda luqadda ingiliishka iyadoo luqadda ingiliishka ay u baahan tahay practical fara badan ama practice badan na sameysaan ardayda group-ka ku wada jirta oo WhatsApp-ka ayaga horay ayay practice fara badan u qaateen haddana waxa laga rabaa practice-kooda inay laba jibaaraan si ay shahaadadoodii diplomada ay u dhameystaan halka sanad ahayd iyadoo casharadan oo markii aan soo bilownay waqti dheer ay ahayd oo arday fara badan ay ka faa'iideysteen ilaa ay 10 dabcadood ay ka qalin jabiyeen qaybta English-ka qaybta computer-kana sidoo kale marka Somali Star online training waxaa haddeertan oo aan ugu talagalnay ardayda awards-ka kuwa qaadanayo oo haddii awards-ka shahaadada sharafta certificate of achievement qaadanayo waa u diyaar certificate-kooda kuwa kalena oo ardayda kale oo ayaga kala meelay kala adduunyada meel walba ay ka joogan Soomaaliya ha joogeen ama meel walba adduunka ay ka joogan daafaha dunida si toos bay waxooda u heliyaan iyadoo casharada maalin walba ardayga ugu soo dhacayo waagii aan soo bilownay website-ka laga dagsan jiray casharada xoogaa difficulty bay ahayd laakiin hadda waa la fududeeyay arday walba imtixaankiisa iyo meesha uu maraayo waa la soconayaa iyadoo tilaabo tilaabo la sii qaadayo iyadoo iskuulada online-ka ay jiraan dhowr iskuul ay jiraan hadda oo Soomaaliyeed oo wax laga dhigto kuweena marka iskuulada ayaga kala heer sareeyo oo kala caalamisan kuweena Soomaali Star oo kala iskuulada ugu caalamisan oo online ka wax ku dhiga marka maadaama maanta media aan soo qboqday horeyna waxaan ugu soo sheegay shir jaraa'id oo aan qabtay ba ardaydaasi ugu sheegay inay shahaado sharaftii la qaadanayo horeyna macallinka si live ah ayay ula soo ardayda tooska noo la soo xiriirto oo Skype ka qadka Skype ka online ka mar walba macallinka waa online sababtoo ah marka xafiiska joogana waa online oo u joogaa internetka markuu xaafadiisa joogo fadhiga kala gurigiisa u joogana internetkii waa joogaa mar walba waa soo wici kartaan qadka Skype-ka ardayda casharada ku qaato tooska kuwaasi way ka warhayaan xil walba wayna soo wacaan xil walbana way ka faa'iideystaan taas waa taas tan kale ardaydii oo ku sameysay ida casharada dhiganaya bil ka maqan kadib bil kadibna ku soo noqonayo ardaydaasi xoogaa waxay noqonaysaa dib u dhac waa ku imaanayo inay shahaadada diplomada ay dhameystirtaan sababtoo ah waxa dib u dhac keenayo ayagoo muddo ka maqan ayaa hadana muddo kadib ku soo noqonayaan taas waxay keeni doontaa marka xoogaa effect waa ku imaanaya ardaygii inuu la sii socon waayo waayo maalmo walba conversation waxaa laga sameeyaa WhatsApp-ka dhexdiisa oo ardayda ku qaataan ardayda group-ka marka group-ka qaaska oo Mareykanka ugu talagalnay oo kuwa New York iyo kuwa Arizona iyo kuwa sugan oo Mareykanka ayaga isku qaaray ayaga qaarada oo isku waqti baan ahayn saasi taa group-ka Mareykanka ayaga kaligood si qaas ay conversation-adooda u qaadanayaan oo waa u gaar iyadoo group iska marka la sameeynayo lagu talagalay arday oo sections-ka yihiin inay isku waafaqaan sida buugga kuwa practice and progress marayo buugga practice and progress inay kuwa kaliya qaas ay noqdaan kuwa kala buugta advanced-ga marayo level-ka ugu sareeya maray kuwaasna buugoodii advanced-ga ahaa ayagoo qaadanaya kuwa isku group ay yihiin marka group-ba group la xiriira marka sidaa darteed xoogaa iyadoo shahaadooyinka hadda ay diyaar yihiin arday fara badan ayna sugeysay baa shahaadadiini arday walba emailkiisa lagu diri doonaa mar walba oo aad istiraadaan inaad wixii macluumaad oo dheer iyo waxa la soo xiriirtaan direct number toos baa la soo xiriireysaan certificate-yada marka way kala yihiin kuwa computer-ka qaas aan bay ayaga si toos ah ayay ula soo xiriireen kuwa English-ka oo ayaga awooda inta u badan la siinayo oo la rabo practical in aad looga dhiso English-ka practice fara badan in la sameeyo exercise-yada si toos ah looga shaqeeyo email-ka macallinka lagu soo diro oo toos email-ka ku soo dhacal rabaa marka okay anytime waxba yaa markay idinku soo badin shirki jiraad xafiiska aan ku qabtaan hore ugu soo faafayay taas oo shirki jiraad xafiiska waa wada garanaysaan aan ku qabtay oo aan ku faafayay kaas ayuu hadalkaygu ku dhamaa marka hadda maanta waa ku celin iyadoo 1 year markuu qofka qaato uu nugu leeyahay diplomadii oo diplomadiisa uu toos ugu qaadanayo arday fara badan oo Somali Star online training ka qalin jibisayna ay shaqeeyaan hadda sida inta badan ee kuwa media ka shaqeeyaan sa idin sheegay kuwa ay ka shaqeeyaan hay'adaha kala duwan oo qayb arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan qayb ay la shaqeeyaan meel walba oo markaas daneeyneysa marka sida darteed
maadaama annaga practical fara badan casharadeena ay ku saabsan yihiin qaybaha computerka iyo English kaba oo saas ardayga ku soo baxayo iyadoo marka exercise-ki hadda imtixaanadii la sii diray exam-ki uu taagan yahay exam-ka la diin soo wada diray kulli waa inaad ka soo shaqeysaan wabillahi tawfiq maanta casharka maanta soo jeedinteenu xafiiska hore hadaan ugu soo jeedinay ma aha soo jeedintii xafiiska maanta waa fadhiga qolka fadhiga aan ku qaadanaynaa horey waxaa igu sheegay in aan badanaa mararka qaarkood anaga oo markaas saa jiif ugu soo kacno inaan fadhiga shaqada ku sii qabanno sababtoo ah xafiis kaliya laguma shaqeyn karo waa intaa u socono waqti bay qaadanaysaa marka sidaa darteed iyadoo xafiiskii main ahaa nairobi uu ahaa xafiiskeena kala puntland xafiis kalena wuxuu ka furmi doonaa sida u dhaqsiyaha badan magaalada muqdisho wabilaahi towfiiq markaa sidaa darteed shahaadada ardayda englishka waa tusnay shahaadadoodii waa miiskay saaran tahay waana loo soo diri doonaa sidaa darteed markaa wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah intaasuu inoogu egyahay maanta meetingkeenna oo aan yeelanay ardayda iyo macalinka ay yeesheen sidaa darteed intaan noogu ekeeya meetingka waan isla soo xiriiri doonaa wixii kaloo akhbaarada skype-ka khadka live macalinka markaa u baahataan usoo gala marka wixii english yani ict ba ah waxaan la soo xiriirinaa somali star online training wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah